Arday kasta oo dhigta dugsiyada dadweynaha ee St. Paul wuxuu helayaa iPad uu adeegsado waxbarashadiisa. iPad-ka waa yar yahay, waa computer yar si sahlanna loo qaadan doono loona isticmaali doono. Waa qalab awood leh oo ka caawin kara macallimiinta inay arday walba siiyaan shaqsiyaad waxbarasho oo gaar ah. iPad-ka wuxuu siin doonaa arday walba helitaanka khayraadka technology iyo waxbarasho weyn. Badana ardayda dhigata fasallada birikay ilaa iyo kenshanaad waxay iPad-yadooda ku isticmaali doonaan iskuulada gudahooda. iPad-yada waxaa lagu kaydin doonaa qayb gaar ah oo fasalka gudihiisa ku taalo. Ardayda dhigata dugsiyada sare waxay iPad-yadooda u qaadan karaan guryahooda. Fiidiyogan wuxuu xambaarsan yahay macluumaad ku saabsan mas'uuliyadda ardayga saaran ee ku aadan adeegsiga iPad-ka iyo sidoo kale talooyin ku aadan waalidiinta iyo waxa laga rabo marka ay ilmahooda iPad-yada guryaha u soo qaataan. As-aaska iPad-ka. iPad kasta waxaa la socdo qolof adag si uu u xafido intii suurtagal ah haduu dhaco. Waxaa kaloo weheliya dabsiin, charger iyo fiilo. Si aad u nadiifiso shaashata, kaliya isticmaal maryo jilicsan sida shukumaanka oo nadiif ah, hana isticmaalin cabitaan ama wax qoyan ama kuwa guriga lagu nadiifiyo. Dugsiga markaad joogtid, haddii aadan iPad-kaaga isticmaalaynin waqtiyada qaarkood, ku kaydi qasnada locker room-ka qufulan, laakiin marna shay hadul saarin iPad-ka. Haysanaynta iPad-ka waxaa sidoo kale ka yimaada mas'uul lagu noqonayo shaqsi wanaagsan ama digital citizen. Tani micnaheedu waa in ardaydu mas'uuliyad qaadaan, ammaan yihiin, wax soo saar iyo xushmad marka la isticmaalayo iPad-ka. Mas'uulka marka la isticmaalayo iPad-ka waxay ka dhigan tahay inaad iPad-ka ku ilaalisid qolofkiisa waqtiyada oo dhan iyo in aan wax loo dhexaysiin qolofka iyo iPad-ka. Si taxaddar leh aad u ilaalisid, gaar ahaan in aan la tuurin ama la lulin boorsada iPad-ka ku dhex jiro. Inaad iPad-ka ka ilaalisid cuntada, cabitaanka iyo wixii qoyan oo dhan si aysan dhaawac u gaarsiin. Waxaa kale oo muhiim ah in iPad-ka laga ilaaliyo cimilada qabow iyo mid kulul, sidaa darteed hubso hana uga tagin meel qorrax kulul ama baabuurka dhexdiisa maalin qabow ama kulul, marna iPad-ka ha uga tagin baabuurka dhexdiisa oo laga arki karo. Ammaanka marka aad wadatid iPad-ka macnaheedu waa dhexkari iPad-ka boorsada iskuulka marka aad u socotid ama aad ka imaanaysid iskuulka si aan loo arag. Ha isticmaalin iPad-ka ama ha u ogolaan inuu noqdo mid la arki karo marka aad sugeyso joogtana baska ama saldhigga tareenka. Raacida gaadiidka dadweynaha sida basaska Metro Transit ama tareenka fudud ama marka aad xaafadda dhexdeedo lugaynayso. Marna ha uga tagin iPad-ka meel aan cid mas'uul ah joogin, meel walba ku saleysan dugsiga oo ay ka mid yihiin garoonada ciyaaraha iyo xarumaha ciyaaraha. Haddii aad meel aadaysid daqiiqadba ha noqotee, horey u sii qaado iPad-kaaga ama ku xir sanduuqa qufulka leh ee locker room-ka. iPad-kaaga wuxuu leeyahay passcode loogu talagalay si dadka kale u furan una arkin macluumaadkaaga shaqsiga ah. Ha la wadaagin nambarkaas qofna. iPad kasta wuxuu gadaal ku leeyahay nambar isaga u khaas ah oo isku xiraya adiga iyo iPad-kaaga. Taasi waxay ku tusinaysaa in iPad-ka laga leeyahay degmada, sidaa darteed waa muhiim inaan wax lagu qorin ama la fujinin calaamadaas gadaal ku dhagsan. Wax soo saarka micnaheedu waa in ardayda habeenka inay iPad-ka guriga u qaataan loo ogolaaday, waa inay iPad-ka maalin walba guriga u qaataan dugsiga gadaashiis, waa inay batteriga buuxiyaan inta aysan ku soo noqon dugsiga. Xilliga macallinku wax sharxayo, kaliya isticmaal apps dugsigaaga ogolaaday iyo websites macallinkaaga kuu sheegay loona isticmaalo casharrada. Hadii jeer aas-aaska ama source-ka u celi marka aad cilmi baaris sameynaysid ama shaqo qof kale aad kaashanaysid.
ardayda waxay appsyada iPad-ka lagu isticmaalo ka soo rogan karaan App Store-ka dugsiyada SPPS. Sidoo kale ogow in laga yaabo in lagu weydiiyo inaad tirtirto wixii mashruuc shaqsi ah ee ku jira iPad-ka haddii xasuusta qalabka keeno inuu maamul yaraado ama tartiibsado. Habka ixtiraamku waa iPad-ka looma ogola qololka labiska iyo musqulaha iyo waa inaan marna loo isticmaalin si ceebeyn, maagid ama dhibaateyn dadka kale. Qaadin sawirro ama video dadka kale ee aan habooneyn. Qaadin wadaagin macluumaad shaqsi ama kuwa dadka kale. Email, boosto, dirto sawir ama cajalad qof kale oon ku siin fasax qoraal ah. La soco in aabaadku yahay hanti degmada leedahay iyo in macallimiinta ama maamulka dugsiga ay eegi karaan waxa ku jira markasta sida kan qufulan ee locker room-kaaga. Haddii aabaadka lumo laga xado ama jabo, wac miiska hawsha degmada District Service Desk sida ugu dhaqsaha badan nambarkoodu ah 6516437. Haddii aad u baahato caawimo arrimaha farsamada sida xiriirka wirelesska adigoo isticmaalaya iPad-kaaga ama inaad weydiiso su'aal gaar ah oo ku saabsan Apple App oo lagu xiriiriyay ama la geliyay iPad-kaaga, wac khadka Apple Care ee nambarkoodu yahay 1-800-919-775. Hubi oo weydii macalinkaaga koodka gaarka kuu ah waad u baahnaan doontaa marka aad wacdid nambarka si aad u hesho caawimaad dhinaca farsamada ah. Marka aad wacaysid Apple Care oo aad doonaysid in laga caawiyo cilad dhanka farsamo oo iPad-ka ku timid, waa in aad dhiibtaa lambarka biinka ah ee iPad-ka dhanka dambe kaga degan. Inkasta oo iPad-ku yahay qalab wax lagu baran karo, haddana wuxuu sababi karaa inuu ardayga ka mashquuliyo danihiisa kale. Ka waalid ahaan, waxaa laga doonayaa in aad cunugaaga u dejisid shuruuc iyo qaanuun gaar ah oo ku saabsan adeegsiga iPad-ka marka uu guriga joogo. Ha ka cabsanin in aad isha ku haysid oo aad weliba xadidaad ku samaysid waqtiga uu ilmahaaga hor joogo shaashadda. Marka hore, ha dhammeeyo shaqada iskuulka ee uu guriga u soo qaatay. Qaababka aad u yareyn kartid saacadaha uu cunugaaga shaashadda hor fadhiyo waxaa ka mid ah: iPad-ka cunugaaga u yeel qaab aad ku kontaroolshid internetka ku xiran. Ku adkee inuu cunugaaga iPad-ka ku jaajgareysto meel aad ka ogaan kartid hadba waxa uu sameynayo. Ha u ogolaanin in cunugaaga iPad-ku uu ku ciyaaro ama waxyaabo kale ku dhagaysto ka hor inta uusan dhammaynin shaqada iskuulka ee uu guriga u soo qaatay. Haddii uu ardayga wax yeeleeyo ama uu soo celin waayo iPad-ka iyo qalabka kale ee weheliyo, waalidiinta waxaa laga yaabaa in lagu ganaaxo in ay magaan qiimaha iPad-ka iyo qalabka kale. Booqo website-ka waxbarashada shaqsiga ah ee leh macluumaad dheeraad ah si uu kaaga caawiyo iPad-ka iyadoo loo marayo ardayda iyo qoyska xambuukooda.